ma ilaalin kartid laba arin hal waqti hadii aadan go'aan iyo qorshe aadan lahayn waad lumin labadaba inta badan oo aad joogteyso arin waxaad heli doontaa nasiib aad ku guuleysato u istaag wax saxda ah xitaa hadii aad kaliga taagan tahay casharada qaar lama baran karo balse waxa ay u baahan yihiin oo kaliya khalid iyo buug in loo qaato had iyo jeer xusuusnow haddii aad doonaysa in ay xidigaha muuqdaan waa in uu mugdi jiro dadka sida caadiga ah waxa ay ka cabanayaan muuqaalkooda laakiin cidna kama cabato maskaxda